annagoo ah beesha reer ogokor oo afarta beelood oo saleebaal wuxuu qaybsada ka mid ah xabashada gooyni odayaalood culumaaddiin dhallinyaro aan isugu jirno oo aan cabashada wada qabno waxaanu ka cabanaynaa dowladdu iyo maamulayaasha iyo saxiixayaashu waxay sheegeen galmudugtii horoo la dhisay in dhismahaana ku beesigaraysan yahay cid waxeeda la faragelayayna aysan jirin haddaan nahay beesha reer ogokor si xadguduba laba kursi baan ku lahayn sixuuxoodii iyo odayaashii baan gudubsannay waxaana ka dhowraynay inay shaashadda ka soo muuqdaan waana mid baa naga maqan oo shaashadda ka maqan wuxuuna nooga maqan yahay musuqmaasuq dadka saxiixayaasha iyo dowladda wax maamulayday kayre wixii xildoonaha wiilka agaasimaha ahoo mataqaanaa ay adeegsadaan annagu waxaan qaadnaa kursiga iyagii beesha reer ogokor in uu ku maqan yahay waxaan leenahay nimanka galmudug inay dhisaan loo soo xil saaro dowladdu soo dirsatay kursiga iyaga cadaalad darrada ku maqan si inay noo soo celiyaan sababtuu ku maqan yahaana warbixin naga siiyaan intaasaan cabasho ka nahay nahay waxaanu nahay niman la yidhaahdo ogokor oo afarta beelood oo salaano dhashay beel ka mid ah waxaan lahayn laba xildhibaan oo 2015 markii galmudug la dhisay aan yeelanay waa noo socotay waxaan ku talagalnay inaan odayaashii iyo saxiixayaashii aan dhiibno waa dhiibnay waxaana ka soo muuqda hal ninaa shaashadda ka soo muuqday markaan dib u baaqnana waxaan ogaanay in musuqmaasuq uu ku maqan yahay ninka hadday wasiir dowlad tahay hadday tahay agaasime hadday ra-iisul wasaare tahay waxa loo tashaday oo annagoo aana shaqo ku lahayn in la qaaday waxaan codsanaynaa guddiga farsamada iyo wasiirka arrimaha gudaha xildhibaankaas naga maqan oo musuqmaasuqa nooga maqan afarta beelood oo beel ka mid aan nahay haddana hadday dib loo sii raaco beel waxaa la siiyey laba xildhibaan beelna waxaa la siiyey laba xildhibaan beelna waxaa la siiyey annakan hal xildhibaan igu soo reebo hadday wax noo qaybinayaan inta dhexda noo dhigaan 7 xildhibaan ma ay yidhaahaan qaybsada intaa la gaarin meesha xildhibaankeennu wuxuu ku maqan yahay rag xildoona ayaa siistay dad uu leeyahay codad ka hele waxaanu kuma maqnaa maxaa ismoodmood iyo beebeen kuma maqna annaga laba xildhibaan ayaan ku leenahay dhismaha galmudug ee dib loo yagleelayo ayadana waxaan u aragnaa maadaama hal xildhibaan ka soo muuqdo meesha kii kaleetana maaragtay uusan meesha ka muuqanin rag xildoon ah oo raba inay maanta ka noqdaan madax ka noqdaan galmudug ama madaxweyne haddoo hawsha raxnaadaan ama wasiir hawsha raxnaadaan ama wax kale agaasimayaal hawsha raxnaadaan cidday doonaanba hawsha raxnaadaan inay maaragtay haddaa la yidhahdo ay rabaan inay ku dhibco bastaan oo cod uga raadiyaan duul aan xaq u lahayn oo sharcigu siinaynin oo aan shaqo ku lahaynin oo 4 sano hadda lasoo dhaafay aan meel uu jiro iyo meel uu ka yimi aan midna aan garanaynin ee ay arkeen beel maaragtay haddaa la yidhahdo haysata oo ku shaqaysanaysa kursigaas oo ku maqan laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha lagu xajiyo wasiirka arrimaha gudaha lagu xajiyo guddiga maxaa tiraa wasaaradda arrimaha gudaha lagu xajiyo lagu soo dhammaystiro guddiga maaragta ah farsamada guddiga farsamada lagu soo dhammaystiro intaas ayaa si musuq maasuqa si aan cadaalad ahayn si aan galmudug anfacaynin si dhibaato keeni doonta si maaragtay haddii la yidhaahdo aan wax ku dhismayn waxna ku hagaagi doonin ayay doonayaan inay ku musuq maasuqaan ugulan hareen kuna haystaan waxaan doonaynaa annagoo beesha ogokore si maaragtay cadaalada si xaqsoora si sharafa si aan dhibaato iyo aan lahayn maaragtay maxaa tiraahdaa musuq maasuq aan ahaynin kursigeena in cidda aan saxiixa u dhiibanay waa la yaqaanaa oo saxiixaha waa la yaqaanaa inay noogu soo celiyaan.